السلام عليكم أصحاب تقارير سوري وضع سلامنا حالك ما أنتوا حليت شغل ولا كي عبد شكور محمد عبد شكور محمد وحوي يي فاوندر كا كمبني لا شقيسة ضد كا شقتون كا أو كا عاوزة ترينينج كا أما حكتا بركة يتلاسين تا مركا ولا عبد شكور سوري عاد بعض ما سنتر العبد أر إن أكو فرح زرع هنا عن ما أنت كل شغل برنامج كا جا واحد وحنا غيره تابطة برنامج يدا أي شركة ينو dadka ka caawiso in walaal dalka Mareykanka waxaanu ka caawinaa horta laba shaqo aanu ka qabanno dalkii Mareykanka waa laba shaqo oo is saaran almost laakiin taa weyn aan Mareykanka qabanay waxa weeye dadka shaqo raadinta ah ee ama Mareykanka ama xirfadooda hooseysa ama xirfadooda meel dhex ah maraysa ayaanu shaqooyinka la raadinaa shaqooyinkaas oo aan ahayn shaqo uun available ama ta markaas ee ta u qalanta haday tahay khibrad ahaan haday tahay bay ahaan iyo haday tahay aqoon ahaanba min level qodo qalanta sidoo kale waxaanu ka talaseynaa kamaniyada Mareykan arimaha dadka shaqaaleysiinta ku saleysan siiba dhanka dadka New Americanka dalka Mareykanka ku cusub ee galootiga ah dhanka arintooyin sidoo kale waxaanu siinaa tababaro loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha waxa jira tababaraan qabana dadka shaqo raadiyaha aanu qabano sidoo kale waxa jira tababaraan qabana dadka loo shaqeeyaha kamaniyada ee maxaa kamida waxyaabaha dadka Mareykanka soo galaya ee usubi ay fiiskariyaan markay shaqo raadinayaan ee aad aragteen dad ku dhex jirteen barnaamijkan horta walaal mid markaynu dareenno markasta oo dal cusub iyo mad cusub beeyad cusub ah timaadidba challenge-yada badan baa jira dadkeenu markay halkan yimaadaan challenge-yada ay la kulmaan waxyaalaha ugu badan dhanka shaqooyinka xamida khibradii iyagoo oo shaqada inkay ka shaqeynayeen dalkiiba aan halkan aan lagu dabaqay khibrad ay lahaayeen mararka qaar kood bila khibrad ku yimaadeen ama skills dheeraada ee mararka qaar aqoontoodii dalkii aqoonta ku soo barteen waxa laga yaabaa qof dalkii engineer ka ahaa in uu cabsi iyo gashaba isagoo aanu jineenmadii hawshu dalkii ka qabanayay uu isdhaho maba dabaqay saaxiibkan oo uu shaqadii ka bilaabay shaqo hoose oo sida ma aragta warehouse oo kale ama shaqo labor marka markastaba deetaan oo rajaynaynaa arqaladaha ku fiksan waxa weeye anagu dareemayna qofkan halka uu ka yimid khibrada uu lahaa iyo waxa uu qabanayay in aanu ku dabaqno skillskiisa kor u qaadno qofkiina ku xidno shaqo match gareynaysa ee khibradiisa skillskiisa let's say qof aan ku Mareykan ka yimid wadankii qofkaas waxa uu ka ahaa engineer ama dhaqtar buu ka ahaa ama nurse buu ka ahaa in qofkaasi sidee baad u caawisaan inuu helo shaqo u qalanta tii uu wadankii ka waday ma suuragalba miyey dhacday qof muxuu sameyn karaa si uu baltaaso kale uu u sameeyo bal ka waran een horta hal waa loo suurtagal waxaan suurtagalayn ma jiraan aaminsanahay anagu een dadka horta hadii qualifications loo baahan yahay oo shaqadan engineer-nimada ah ee tii uu dalkii ka hayay een ii sheeg u qalanta hadii ay tahay qualifications shaqo baahan waxaanu damacnaa qualifications ku qofkan isito sidii loogu transfer gareyn lahaa Mareykan ee credit ay ugu noqon lahayn halka Mareykanka taasa horta ka shaqeynaan ku dhaka qualifications hadii qualifications kaas ama aan loo baahnayn ama arinta taa la xaliyay talabaad waxa weeye sidii qofkan opportunity oo kala ahayd halkan haday banaanta iyo halka ka banaanta loo raadi lahaa taa marka la helo ayaa hadda wax laga shaqeynaa sidii aan isugu xirayay ciddan opportunity kan haysay raadinaysa loo shaqeeyaha ah iyo qofkan markaasaas aan isugu xidhnaa marka weyna dhacday oo way jirtaa dad aanu u sahlay in ay shaqooyinkii dalkii ka hayeen inaan halkan ku xidhnay oo aan dib u soo wada bilaabin marar badan bay dhacdaa oo dadku waa dareen soo aragtay in dad qof wax laga yaa dalkii software engineer ka ahaa inuu halkan yimaado oo dib u bilaabo jaamacaddii hadda dib u dhigto oo uu sadex qualifications ka yahay shaqada dalkii ka hayeen halkan lagu ma dabaqi karayo in shirkadaha Ameerikaanka ah ee dadka shaqo gelinaya ama hire gelinaya in sidabaad loo shaqeeyaan sidabaad oo soo u tustaan faa'iidada leedahay in la hire gareeyo qof immigrant oo wadankan ka cusub bal ka waran horta maanta Mareykan shaqaale kama jirto shaqaale la'aan baa jirta shirkad kasta oo Ameerikaana iyo shirkad kasta oo Mareykan ku qasbanta shaqaale ayagayna benefit ugu jirtaan anagu waxa weyn oo noqonaa wax weeye warbaahinta anagaas soo maahan iyo dadka aan lahayn sida ay uga wareegsan yihiin dadkan kale ee ay shirkadahan kale noo waxaanu hayna horta shirkadii koowaad ee New Americana ee laga bilaabay state-ka North Dakota
iyo min soo leeyntii aan aaminsanahay ogahay marka anagu qaabkaan oo shirkado badan la shaqeynaa jirta taa ugu weynaanu surface-ka ku market gareynaana wax weeye in in dadkan aan anagu hayno new american-ka ah ay haday skills noqoto haday community noqoto iyo haday noqoto ba isha education wise in dadka diyaarsan yihiin madaha kale iyo dadka kale aan hayno mid oo kale anagu as a founders-ka shirkadan aasaasay waqti aad u badan ay ku dhex jiraan arrimaha shaqaalaysiinta oo la soo shaqeeyay community ma aheynaan ahayn dad iska bilaabay oo barnaamijkan balse waxaan ahayn dad dareemaya culayska iyo caqabada ka jirta fiilkan oo la soo shaqeeyay community kala duwan arkayna in loo baahan yahay qof isku xira loo shaqeeyaha new america ee shaqa raadiyaha new americanka ah iyo loo shaqeeyaha americanka ee community cadaanka dalkan ka shaqeeya marka dad baan nahay arkayay disconnection u dhaxeeya damcayna inay connector gareeyaan labada qolob waxa tiri shirkadeenu waxay ka shaqeysaa north america ee dadka hadaba maadaama xafiisyadeenu ay ku base gareysan yihiin north dakota iyo minnesota ma la shaqeysan dad gobol kale jooga oo sida ohio ama seattle ama oo somalia soo galay mareykanka hadaad la shaqeysaan dadkaas oo kale sebaad la shaqeysaan wallahi walaalo waxa ugu badan dadka gobol kale ka shaqeyn waxa weeye wax information aan isweydaarsan laakiin shaqo toos oo dhexmarta oo saawin mid wax talaayo tusaale ah iyo waxaanu expertii u offer gareynaa anagu waxaanu xog ka haynaa ma hanay talaad arrin baradana saawsi weynaan kala shaqeynaa ma jirto laakiin insha Allah xirjeen mustaqbalka dhow inaanu gobolada kale Soomaaliya degantahay ka furana xafiisyo kana shaqeynaa insha Allah ee abshukuro sanadkii hore waxaad qabatay wadankii ha ee adigu shaqada wad ka soo qabatay adigu ama talaaya shirkadaada ee challenge-yada soo aragtay markii wadankii tagtay maxaa kamid ahaa bal waxna ma sheeg maay walaal horto waan tagnay dalkii aanaga iyo xubno kale oo Soomaa ka tirsan ayaa tagnay 2020 gii waa tagnay 2021 kii 2022 waa tagnay ee waqti badan ma joognay dhowr meelo kale duwa ka soo shaqeynay calaqadaha ugu weyn oo dalka jiraarto waa maro shaqaal aan baahsan jirtaa talaadna waxa shaqaha shaqadii koobnayd ee jirtay fursadii koobnaa ee jirina si fairlya looma wada qaybsanayo si fairlya looma wada faa'iideysto inta kale jirtaana waxa weeye skills-ka iyo xirfadaha ee dhalinyarteenu leedo aan saa u sii badnay in aqoontoodii oo aan saa loo sii kobcin marka calqaladooyinkaas dhowr ah ba jira in qofka wadankii jooga dhalinyarta ka soo baxay maanta high school ama dugsi sare waxyaabuu samayn karo bal maxaa ka mid ah si uu kor u qaado xirfadiisa ama skills-kiisa soft-ka ah bal waxyaabu samayn karo maxaa ka mid ah maadaama la soo shaqeysay dad badan oo haday qurbaha tahay iyo haday wadanka tahay horta cilada ugu weyn jirta waxa weeye dalkeenii qofka maanta dugsiga sare ka qalinjabinaya maalintuu ka qalinjabiyo jaacadda wax uu baashin u leeyahay ma aado majority qof kastaaba mida ka adeerkii ama aabihii ama faamiligiis jaacadda ka bixinaya fiilka waqtigaa tabka ahe la leeyahay fiilkaas dadku ku wada shaqeeyaan ayuu mid dadkeenu wadaagaa haddii maanta Hargeysa public health-gu maanta yahay ii sheeg public health-gu yahay dadku waxa ugu badan ee la xiisaynayo wada public health-eeda kulaadeen haddii brutal generic tahay generic maleed marka horta kow find your passion qof kastaaba inuu bar horta maxaa passion u leedahay qaban karta dadka kale kaga duwantay qof kastaaba inuu ogaado talabaad as much as qof kastaaba xirfadihiisa uu kobcin karo iyo xirfado uu baran karo iyo skills ama hard skills ama noqoto soft skills waxa noqotay communication kaaga tahay haday tahay xirfadaada xirfada hard skills ka haday tahay soft skills oo technology-da oo kala maanta technology-da maanta waa xirfadaha ugu cajiibsan ugu fursadaha badan ee aad meel ka joogaa adduunka aad ka shaqeysan kartid inay bartaan passion koodana hela jaacadaha waadaan waxay passion u leeyihiin marka taas horta talada ugu weyn oo soo jeedinay waxa weey passion kaaga skills kaagana dhis weliba siiba dhanka technology-da iyo dhanka communications labadaas maanta skills-kan aan amsanayn ugu cajiibsan yihiin qof kasta oo raba inuu horumar ka gaaro horumar gaaro labada uu baahan maanta qofas Minnesota iyo North Dakota baad shirkadeen ka shaqeysa bal ka waran Soomaalida joogta goboladan iyo shaqooyinkooda ma waa sidee bal marxaladda wax noo qeyrataabo meelaha ka shaqeeyaan Soomaalida badankoodu meelaha ugu badan ka shaqeeyaan waxa weeye dhanka transportation-ka dhanka health care-ka adigu weer walaal sharax walaal oran karaa meelaha fiilka soo ku jiraan dhanka health care-ka dhaqtarada dhanka technology-da aad bay ugu jiraan
dhankan kamiyada manufacturing ee warshadaha aad bay ugu jiraan laakiin fiilka sasaashay ugu jiraan laakiin fiilada ugu badan oo ku jiraan waa dhanka manufacturing ee shirkadahan wax soo saarka dalka oo aad uga qayb qaataan gobolada gobolba iyo dhanka transportation oo dhimaanta kamiyada tracking oo kale aad bay Soomaalida darweyn ugu yihiin oo shaqeeyaan dhanka caafimaadku nahablihiin aad bay uga shaqeeyaan in madanuba in sax kor shirkadiina maxaa idin qorsheysan future plans insha Allah anaga qorshaha ugu walaalahay iyo horta markasta inaannu noqono shirkad lead galeysa ee arrimaha recruitmentiga iyo training kaba gudaha America iyo caalamka ba anaga safiirska blanka ugu nahay wax weesidii aanu kor ugu sii qaadi lahayn xirfadaha dhalinyarteena skillskooda ee in gaar lahayn heer ay kula tartamaan bulshooyinka caalamka ee siiba kuwa dalkii inaanu dalkii horto xarumo badan ka furno inaanu dalkii ka furno xarumo lagu tababarto dhanka technology technology centers ka furno oo tababar badan oo dhanka technology communications ka ahaanu soo saarno dad badan oo aanu caalamka u yibino anagu xarnaa dalkeenu maanta inuu noqdo sida India oo kale oo China oo qofka u baahan maanta in dad ay expertise dhanka technology ama software development maanta di loo baahan yahay in la helo football field waxa Soomaaliya oo tigno oo software developers marka inaan xirfadaha dadkeena kor u qaadno kuwa Mareykanka joogana inaan xirfadahooda si iib geyno shaqooyin ay xaqooda shaqooyin oo qalmaan aan la sii helno in gudahaana gobolada Soomaalida ee gobolada Soomaad kubantii gobolada dalka kale ee Mareykanka aan ku fidno isku balaadhino dalkiina aanu dadkeena xirfadahooda kor u sii qaadno inaan iib geyno caalamka oo Soomaaliya iyo Soomaaliland iyo gudahaana Djibouti iyo Jijiga iyo kanaf diba noqdaan the next China hub ama India hub loo doonto xirfad waxaad ka hadashay markaad wadankii qabatay in ay jirtay inay jireen dhibaato xagga shaqo helista kale oo waanay shaqo badan yaani jirin wadankii iyadoo taasi haddana ay jiraan oo soo dhalinyar badan oo skills ama xirfadihii loo baahnaa haysan taasina waxaan jeclahay in ay ka imanayso xaggii waxbarashada oo qofki markuu tago dugsigii sare iyo markuu jaamacad tago waa midda kuwaad oo qofkii horta malaha direction iyo jiho uu socdaa ama ay malaha wax laga yaaba inuu kalba wixii caana ee socda uu ku biiro sidoo kalena dee waxaad arkaysaa dad ka soo baxay jaamacadii dalka isla markaana haysan khibrado ama wax practical training oo kale oo qof engineering soo qaatay waa inuu practical training ka haystaa marka maxaad u maleysaa in la qaban karo sidee baad u maleysaa in bal jaamacadahan loo caawin karo sidee dadkii loo caawiyo si ay u noqdaan qaar technical skills kale soft skills kale horta walaal haddaan jeeshada gudahaan u fiiriyo jaacadaha dalkeena jaacadalkana oran dhamaantood badi jaacadaha dalkeena waa jaamacado afgan asi camal u furan waa jaamacado u furan ardaygu inuu soo galo laakiin markii la furay aan laga fikirin ardaygana sidoo u guuleysan lahaa ardaygana digriiga uu jaamacadda afasina kadib kala qanjibiyo inuu noqoto digrii uu naftiisana ku anfici karo bulshadana ku anfici karo balse waa jaamacad ardaygaasi digrii uu meelaa ama qalinjibiya u furan marka qofkan horta dib markuu ku jira jaamacaddan wax marketka ah oo fiilkan u dhiganayo maanta duka computer science deganayo wax marka computer science ah oo laga hadlo ma jiro in practice ku saabsan oo ish lab ku filan oo wax ma jirin qofkan wuxuu soo qaatay degree computer science wax oo market kan ka yaqaan ma jirto arku soo qalay jibaal ilaadiga iyo degree wey hadaan magaalada ku qal marka cilada ka horto jaacadahan waa in ay qaabka wax loo dhigayo ay in badan bedelaan waa in ay noqdaan jaamacado model ka ay dhigayaan yahay model qofkan successful ka dhig karaya balse qofkan degree uu aasiina ya qofkan qof in uu fiilkan u bartay successful ku noqdo waa inuu model kaas ay qaataan oo model ka maanta ku bedelayaan model ka wax ka bedelaan takreen waxa weeyo anagu iyo dawladduba wax ka qaban karto dawladda harto Soomaalida maanta anoo toweyn ku baraajin wax weeyo shaqaala aantan wax lagu la dagaalami karaa horto bal inta fursad ay jirtaa sidii dadku xogtooda u wada heli lahayd si simanna uga wada faa'iideysan lahayd inay taabaraarjo ku sameeyaan oo dadkan ay baawar gareeyaan sidoo oo kalena xirfadaha dadka aada loo dhiso kaminiyada iyo shaqa dowladda dhexda shaqooyinka banaana dee more haddii fursada internship tii hadday tahayba
fursado shaqaba inay kor u qaadaan oo chance-yada kor loo qaado dadkani sidaas ugu noqon karaan aan dadkan qurbaha ka tageya ee dalkii wuxuu qabanaya iyo anaga oo qalbi dadka hay'adaha aan waxaan ku baraarujin lahaa in role code noqdo role ah bal horta intaan noqon ba qofkan sidii fursad loo siin lahaa sidii fursado loogu abuur lahaa dadkan waynu fursado u abuurno dalkii dadkeena laakiin aynaan carqalada oo anaguna ka sii qayb qaadanay intaguna inteenu barnaamij jaamacad fornoojina sidii dalka loo dhigayo u dhigno oo dadkii xog laakiin bal horta dadka dhankooda xirfadahooda waa degree maanta laga hadlayo de sanad kasta waxa dalka ka soo qalay jaamacad kasta inta soo kuma aday waxa laa loo xisbadeli ma jiro jaacadaha wadooyinka argagaxa maqaaxiyaha iyo magaalooyinka oo muqdisho maqaaxiyaha lagu fadhiyo ku diraya nin haysta double masters oo waxa laa wuxuu ku hayaana jiro ku faa'iideyn jiray marka bal inaan horta ka fikirno bal iskuulo badan ayaynu ka fikirno dadkan xirfadahooda sidoo loo dhisi lahaa fursadaha loogu abuur lahaa fursadaha dalka ka banaan iyo meel kale aday taaba caalam kaleba aanu ku xulaan sidoo kale taan aadka ugu baraarujin lahaa waxa weey dhanka online-ka een online-ka maanta waxa jira meelo badan oo si online loogu shaqayn karo adduunka maanta remote buu aaday oo sinus COVID-19 dhacay waxaa sii badanaya fursadaha si remote loogu qabanayo inaynu fursadaha dadkeenna uga faa'iideyno ku xidhno intaynu access kale waa dardaaran wadadaana walaaltinimo ee intaynu access-ka u leh ee joogta dalalka Western-ka ah ee awooda in ay qof siiso fursad qof dalkii jooga in ay awooda siiso fursad uu kaga shaqayn karo shaqo ka banaan dalalka Western-ka oo si remote u qaban karayo hadday tahay turjumid hadday tahay shaqo graphic design soo kale hadday tahay shaqooyin kale oo tiknoolajiyada anta graphic design-ka xamsanahay dalinyarada dalka Muqdisho iyo Hargeysa iyo deegaanada kaleba garoobe in dhalinyarada ugu badan ee graphic designers ugu qurxooda talent leh ay wada joogaan marka in fursadaha dalalkeena ay joogno ka banaanay oo la kala qaban karaan ay dhalinyarada dalkeena ku xubno aad baan taana dadka ugu talin lahaa ku baraarujin lahaa walaal dadarmay.